maraynta waxaan u mahadcelinayaa Universal TV iyo baahda Universalba kaalinta weyn ay ka geysteen xiriirinta dadka Soomaaliyeed iyo isku xirka iyo ogeysiinta ama gaarsiinta horumarinta iyo mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliya. Kadib galmudug waxay soo martay heerar kala duwan. Waxaan dhihi karnaa hadda marxaladii ay ugu rajo badneed, ugu fiicneed ayay soo gaartay. Dadaal dheer oo dib u heshiisiineed, dadaal dheer oo maamul dhisid, dadaal dheer oo ciidan dhisid, dadaal dheer oo bulsho dhisid, waxaasoo dhan markii la isku daray waxaa soo baxday Ilaahay mahadiis iyo dadaal badan oo ay ugu horeysay dowladda federaalka oo la geliyay galmudug. In galmudug maanta ay leedahay hal madaxweyne, hal caasimad, hal baarlamaan, hal gola wasiiro oo daraf ilaa darafna ay nabad tahay maantay oo la mari karo, koonfur ilaa waqooyi, bari ilaa galbeed. Maanta ay ku naaloonayaan dadka galmudug inay mashruuci ugu weynaay oo muddo dheer soo socday ay dib u dhisaan oo ay dib u howlgeliyaan oo ay ugu horeyso dekedda Hobyo iyo garoomadii galmudug iyo jidadkii galmudug ee muddada dheer burbursanay inay dib u dhistaan hadda ka daba tagaan qeyrkood ayay hadda ku naaloonayaan dadka reer galmudug. Waa mahadsanta. Wadajirkaas oo ah in hal madaxweyne iyo hal magaalo iyo hal baarlamaan iyo hal gola wasiir waxaa laga soo maray dhibaato. Doorasho adaga ka dhacday galmudug waxaa lagu tiraa mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa ee dowlad goboleedyada ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Dood ayaa ka taagneed, waa la isku dhaganaa, laga soo bilaabo tii baarlamaanka lagu soo xulay, tii guddoonka baarlamaanka ilaa tii madaxweynaha. Waxaan rabaa marka inaan qaarko isdul taagno. Doorashadii guddoonka baarlamaanku adag ku soo baxday, sidee ku dhacday, maxaa ka xasuusata? Doorashada horta qaybaheeda kala duwanba waxaan dabcan ka faa'iidaysanay dhacdooyinkii hore iyo dhibaatooyinkii hore oo kasoo dhacday iyo dadkii la doortay iyo baarlamaankii hore iyo labadii baarlamaan la isku diray Dhuuse Mareeb iyo Cadaado. Arrintaas markaa waxay dhaxal siisay dadka reer galmudug kadib markay dib u heshiisiinta sameeyeen inay doortaan dadka ay isleeyihiin armay idinka bixin karaan culayskaas iyo dhibkaas. Sidaas darteed ayaan waxaan dhihi karaa doorashadii ugu horeysoon aniga ka qayb galay waxay aheeday mid laga wada qayb galay oo aysan lahayn khilaaf iyo isqaqabsi iyo midna aysan ka dhicin oo adunkuna aada goobjoog aheedeen saxaafaduna ay wada goobjoog aheed. Marka sidaas darteed waxaan dhihi karnaa galmudug doorashadii ka dhacdo waxay aheeday ugu cadcadeed ama ugu qaybgalka badneed baarlamaanka oo wada jiro, dadka reer galmudug oo wada jiro, intii rabtay madaxtinimada oo laftirkeedu baarlamaankaas codka ka rabto wada joogto. Marka waxaan dhihi karnaa dad badan ayay dhiirigelisay doorashadii anigu horeeyey baarlamaanka ugu doortay. Waxaa jiray eedeemo soo baxay ah in musuqmaasuq jiro, in xildhibaanadu ay qolal ku xirnaayeen oo xubnihii kula tartamay aanay shukaansan karin ama kaambeynka dhex samayn karin. Waxaa la sheegayay in lacag xoog la ku baxday meesha oo xitaa dowladdii dhexe lacag gelisay. Maxaa adigu ka ogtay intaas? Horta waxaa laga yaabaa Xuseenow dadku galmudug inay in badan bannaanka ka maqleen. Marka horta galmudug ayaa la qasbay ama galmudug ayaa loo diiday xurriyad ama galmuduga qof aysan rabin doortay. Horta arrin dhacaysa ma ahan, arrin dhici kartana ma ahan. Hadday taas u dhici kartana waa waxyaabaha galmudug ay kaga duwan tahay la dhihi karaa gobollada kale. Dadkeedu inay xor yihiin, dadkeedu inay aniga ma ogi waxa la yiraahdo galmudug waxaa ka dhacay musuqmaasuq iyo waxaa ka dhacay kan ma u malaynaayo
inay arintaasi sax tahay. Dadka markii kambeyn lagu jirana qofka kaasoo horjeedo ama aad rabto kursiga inaad ka hesho dhow kii madaxweynaha iyo kii guddoomiyahayba waxa laala waxa isleedahay waa ku eedayn kartaa ayaa lagu eedeeyaa. Marka eedahaas waxay iska ahayn xilligii kambeynka lagu jiray, laakiin markii dambe la iswareystay in alaale intii tartanka ku jirtay ama waxaa lagu ballamay in galmudug la wada dhiso, galmudug laga wada shaqeeyo intii la doortay iyo intaan la dooranba hadda inay diyaar u yihiin wada shaqaynta. Marka umalay maa inay hadda mana dhex taalo hadda galmudug, qaar badanaana qiray oo waxay yihiin galmudug markii hore qofkii aan rabna inaan doorano ama aan watay xataa maybe kuwa la doorto hadda inay ka fiican yihiin ama inta ay qabteenba laga yaabo qofkaan wata inuusan qaban. Marka natiijada unbaan hadda ka aadaynaa. Marka ma waxaad leedahay wax musumaasuq ah ama wax laaluush ah oo aan ku soo baxa ma jirto? Aniga shakhsiyan horta galmudug markaan aadayay ana lacag ma wadan, dadkana waa u sheegay oo waxaan ku yiri lacagaan aniga laygu dooranayo ma jirto, haddaaba aniga galmudug aaday oon aniga ku tabarucay. Marka cid aan lacag siiyey oon cod ka iibsaday hawo yaraatee ma jirto, mana soo baxayso qof kastoo raadiyo iyo qof kastoo arko, sababtu anigana ma haysan qof iga gadanaana dee maba jirin aslan oo codka aan ka iibsaday ama heshiis aan la galay maba jirin bakaasi. Waa maadsanta. Markii aad noqotay guddoomiyaha baarlamaanka waxaad noqotay mas-uulkii ugu horreeyey uguna sarreeya galmudug xilka qabta baarlamaanka dhismood marka laga soo tago, waxaad dusha u riidatay inaad abaabushaan doorashadii madaxweynaha sida ku dhici lahayd. Caqabado badan baad wajahdeen oo ahlusunna dhanka ahayd, mucaaradka ama xildhibaano musharaxiin haya culays kala kulanteen, doodo waaweyn baa jiray. Maxaa ka marto dhibaataa in madaxweyne galmudug yeelato? Dabcan waxay ahayd muddadii iigu adkeed laba usbuuc oo isoo martay oo aan isku ahay kusimihii madaxweynaha galmudug iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaankii oo qayb ay ka baxday oo ka maqan tahay, musharaxiintii oo diidan inay doorashadii ka qayb galaan, doorashadii oo xilligii loo qabtay iyo reer galmudug ay diyaar u yihiin inay galaan, waqtigii ugu adkaayay ahayd. Laakiin adigu ilaahay mahadiis dadaal dheer oo la galay kadib waxaa lagu guuleystay in la doorto madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii laba usbuuc kadib markii aniga lay doortay. Markay yimaadeenna waxaan ballan qaadnay inaan sii wadno dib u heshiisiintii iyo inaan isu keenno siyaasiyiinta iyo bulshada galmudug. Ayadiina waxaan isleenahay 90% in hadda lagu guuleystay oo galmudug ay dhinac isula jeedo. Marka muddadaas dabcan culaysyo badan way jireen oo isjiijiid ah, laakiin dhinacna dee waxaan ka fulinaynay sharcigii baarlamaanku ku dhisnay oo ay ku dhaarteen oo dastuurkii iyo xeer hoosaadkii oo baarlamaanku lahay. Dhinaca kalena waxaan ka wadnay dib u heshiisiin iyo isku soo jiidjiid iyo sidee loogu qanciyaa muxuu ahay dadka kale. Dabcan kaalinay ka qaadanaysay dowladda federaalka, beesha caalamku kaalinay ka qaadanaysay oo way ku jireen safiiro badan ayaa nagala shaqaynayay oo muddadaas in lagu qanciyo dadku inay doorashada ka wada qayb galaan. Waa maadsanta. Eedeymo badana lagu soo jeedinaya madaxweynaha guddoomiye adiga iyo guddigii doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka ku jiray. Eedeymaha ugu badan waxaa kala kulmayseen garabkii ahlu sunna, waxaa kaloo kala kulmayseen xubnaha murashaxiin ah oo xilka madaxweynaha u hanqaltaagay. Inaad dhan u janjeertaan, inaadna siinin fursad ay isu sharaxaan oo kambeyn ku galaan, inaadna siinin doodo waaweyn baa taagnaa. Eedihii lagu soo jeediyey maxama ka jirin wax aad ogolaad ma jirtaa oo eedeymaha lagu soo jeeday? Maya, eedaha qaar dee macquul ahayn waa jiraan, qaaraan macquul ahayn oo dee xilliga kambeynka saan u sheegaba jirana way jiraan. Marka dee ma kala garanayo kuwa si gaar ahaaneed laygugu eedeynaa iyo kuwa aan la eedeynin. Annaga taargidaan lahayn galmudugaa heshiisay 800 oo ergaa isku timiday, waxay ansixiyeen in dastuurkii hore cadaado lagu shaqeeyo, in tiradii xildhibaanada cadaado ay meeluhu muxuu ahay go'aansadeen in ayadii lagu dhiso, sidaasaa lagu dhisay. Marka aniga laba shaqaa ii tiilo, midna ay ahayd doorashadii inay guuleysato madaxweynaha,
iyo midda labaad oo ahayd baarlamaanka iyo sharcigiisa iyo shuruucdiisa inaa isku wado eedaha kale oo banaanka ka jira waxaan umalaynaa marka dhismihii guddigan aan galnay dabcan guddiga aqlabiyadiisa baarlamaanku majority ayuu wax ku ansixiyaah oo ku shaqeeyaa qayb ka mid a oo ahlu sunna markaas guddigii way ka baxeen laakiin dee ahay aqliye ahay guddiga intiisa kale shaqadiiay wadeen anigu dhowr maraan la fadhiistay musharixiinta shaqadii ugu horeysay iyo ahlu sunnaba marka ma filaayo ama aniga hadda isma lihi waxaad ka gaabisay fursad jiri kartay markaas ama lagu soo wada xarayn karay dadka ama looga qaybgeli kara laakiin mararka qaar waxaa ku qasban tahay in aad goolkii laguu dhigay aad gaarto hadday dhacdo in dhexda caqabaad badan ku istaagaanna inaad ka gudubto si nabadgelyaa uga gudubto marka waxaa aniga sharaf ii ah inaysan doorashadii si nabadgelyaha ay ku dhacday inti badneedna ay ka qayb qaadatay baarlamaankiina intiisi badneed ay ka qayb qaadatamudane gudoomiye galmudug waxay ahayd maamulkii labaad oo si xoog ah dhismihiisa uga qayb qaadatay dowladda federaalk marka laga reebo koonfur galbeed iyo galmudugta aan ka hadlayno haddana waa maamulkii labaadee ka soo baxo madaxweyne la saadaalinay xukuumaddiina ka tirsan waxaa lagu eedeynayay in xukuumadda wadato baarlamaanku aanay ahayn kuwa madax bannaan oo waxay rabaan dooran kara niman dhallinyaraha oo lasoo abaabulay oo baarlamaanka lagu soo daray inay ahaayeen oo qol ku xiran wayna dhacday wixii la sheegay oo dhanaa in madaxweynaha xukuumadda wadato soo bixi doono markaa eegtay saadaalintii inuu qoorqoor ka tirsanaa xukuumaddii in idinkula eedeynay inaad ahayn dad madax bannaan oo xukuumaddii dhexe ku xiran tihiin intaas markaa isu geyso eedeyntii la jeedinay ma moodaa inay wax ka jiraan horta aan ku saxay xuseenow maamulkii labaad ay xoog ku dhistay sax maaha xoog maahay ka qayb qaadanaysa dhismihiisa maya galmudug horta xoog laguma dhisin mana lagu dhisi karo xoog maba dhihinba ka qayb qaadatay dhismihiisa dowladda ha waxaa tiri si xooga ama dadkii la filaayay horta galmudug markii maamulka la dhisaayay ama annaga doorashada aan soo gaarnay ka hor 7 biloodaa dib u heshiisiin socotay dib u heshiisiinta anu waxaan ka mid ahay guddigii dib u heshiisiinta dib u heshiisiinta markaan dhammaynay guddigii maamulka ah la dhisay oo beelaha dhan ay xalli ka ahaayeen kadib dhaqankii galmudug ayaa joogay oo mar walba wax ka dhisanay horta galmudug waxaysan ayaga raalli ka ahayn ama dib u heshiisiintaa soo marin horta laguma dhisin waa tan keentay in muddo dheer gaab uu galo sababtu saa la socotid mandateka wuxuu dhammaanayay ama xilliga wuxuu dhammaanayay maamulkii hore bishii 6aadee 2019 bishii january ayaana la dhisay baarlamaanka oo la doortay marka 6 bilaa halkaas ku jirto oo dib u heshiisiin laga shaqaynayay oo maamulkaas aan la dhisi kari waayay si dadku ay waxay raalli ka yihiin ku doortaan ama annaga waxaa idin taageersana dowladda reer galmudug oo dhan ayaa waxay diyaar u ahaayeen inay doortaan qof dowladda taageersan ama la shaqayn karo dowladda federaalka because saa ula socoto waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada kale percentage ama boqolkiiba inay uga xiran yihiin dowladda federaalka ha badnaato ama ha yaraatee laakiin galmudug dowlad goboleedkeedu dowladda federaalka ku xiran yahay 100% marka qof oo caqli leh oo ka fikiri karo qof aan dowladda raalli ka ahayn inuu intiis ka yimaado galmudug madax ka noqdo xildhibaanada iyo baarlamaankuna ma yeelayn dadka reer galmudugna ma yeelayn marka waxa weye because taas waxaa marka sababaysay dadka laftarkiisa sababtu ciidamada qaran ee hadda galmudug joogo waxay hoos tagaan dowladda federaalka dhaqaalaha galmudug lagu waday ama maamulku qaadanayay waxaa laga bixiyaa dowladda federaalka dib u heshiisiinta iyo hawsha cidda waday waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha federaalka marka ma dhici karin qof inuu inta dhinac ka soo galo ama dariishadda ka yimaado marka macnaha waxa weeye waaqicaday dowladda raalli ka tahay meesha jooga raalli inay ka tahay dadka reer galmudug raalli ka yihiin laakiin dadka reer galmudug shuruudda qofka uu ku gelaayo waxaa ka mid ah doorashada ku gelaayo ama aniga markaan kaambiin garaynayoon xildhibaanada iyo samaynaya ama dadka reer galmudug aan la hadlayo waxaan la shaqaynayaa dowladda federaalka because haddaanan dhihi lahayn oon taas kaambiinka ku gelayayn maba lay door lahayn kuwa oo justificationka kala raadinayo oo doorashada ka qayb galana
qodobka koobaad ay ku dhaceen waxaa ka mid a in aanay la shaqayn karin dowladda federaal marka taas ma ahayn arrin la dhihi karo. Gudoomiye, galmudug waxay u baahan tahay dad waxgala oo wax ka qaban kara, ama dowladdu ha la shaqeeyaan ama yaanay la shaqeyn. Wada shaqeynta dowladdu iyo galmudug waxa weeye qodobo qoran dastuurka ku yaallaan, cidna cid inaanay ku xadgudbi karin dastuurka Soomaaliyeed ku cadda. Marka waxa idin haygi kara oo wada shaqeyntiina idinka iyo dowladda keeni kara waa dastuurka. Arrimay jiraan dana kale oo siyaasadeed oo dowladda lagula shaqeyn karo oo idinkula soo xulay ama idinku xulateen. Xuseen, waan kaa saxeeyaa, hadday danahaasi jiri lahaayeen waxay soo bixi lahaayeen 6 bilood oo hadda mas-uul nahay. Sababtayna u soo bixinna waxa weeyaan dad inta halka soo horjeeda dowladda federaalka 3 sano lasoo dhaafay oo mucaarad ahaa joogo hadda galmudug nagala shaqeeyo oo shaqahayo. Marka dantii nagala lahay hadday ahayd inaan galmudug dowladda wixii kasoo horjeeda oo dhan aysan ka mid ahayn ama aan ka saarno ama aan shaqaale dowladda aan meesha ka noqono, tanaaba daliil u ah Soomaaxan. Waa mahadsantay. Soo uma noqon karta mase uma ahaad leedahin oo dadweynaha dhexdhegeyna ayagaa ka jawaabi doona. Taas laftirkeeda su-aalihii ku jirtaa waxay ku timid iyo waa kaa wareysan doona. Shaqsiyan Dr. Maxamed Nuur Gacal, nin aqooyahan baa taa bahda waxbarashada ku jirta sida la sheegay, dowladda iyo siyaasaddana waad ku jirta. Dad badan waxay kugu tilmaamaa inaad tahay nin isbadbedel badan. Xasan Sheekh Maxamuudaa saaxiib la ahayd waxaa la yidhi xukuumaddiisaad ka mid noqotay, waad mucaaraday, kadib waxaa haddana mucaarad ku noqotay dowladdan intii cusbeed oo dhowr jeer magaca nabadii nool adoo ka hadlaya la arkay. Markaad ku biirtay kadibna waxaad noqotay muxaafid, ma jirtaa inaad tahay qof marba meel jira oo asrruga? Horta dee meeshaan jiro in la sheegay ahayd, laakiin anigu inta aan ka warqabo taariikhdayduna waa kooban tahay oo meelo badan ma laha. Mar waxaan ka soo shaqeeyey waxbarashada iyo bahda waxbarashada, marna bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan, mar hay-adaha samafalka iyo OIC ayaan la soo shaqeeyey. Markaan siyaasadda soo galana markii iigu horreysa waxay ahayd xilligii Xasan Sheekh oo wasiir noqot xilligaas dee Xasan Sheekh iyo tiimkii la shaqeynayay ayagaa wasiirnimada iyo dowladda iga saaray ma ogiya, aniga kama bixi. Wixii lagu eedeynayana Soomaaliya oo dhanaa ku eeday soo diidayba markii dambe oo bannaanka u saartay. Nodda aniga maahan inaan kaligay iska bedelay ama kaligay ka tegay. Marka ka tegiddana aniga sabab uma ahay, haddii si dhaba loo akhriyo. Maxaa sabab u ah? Mawduuc dheer waaye oo waxa sabab u ah haddii asaga in la weydiiyey ku roon tahay oo la yidhaahdo ninkii kula socday oo maamulka ka mid ahay oo xisbigaaga ka mid ahay, sababta aad uga saartay dowladda maxay tahay? Waxaa iskale su-aashaas. Adiga gacal ahaan maxaad ogtaa adig? Dadku waxay aaminsanyin adig ka baxday, mucaaraday, isfahmi weyseen nidaamkii wada shaqeynta, kadib saas uga tagtay. Maxaa adig aamin ogtahay oo noo sheeg? Aniga midda aan ogahay waxay tahay, oo aniga dee laftigii aan ku qancay, xisbi aan ku nimid, tiim aan ku nimid, waxaan lahayn dastuur iyo sharci nahagaayo, barnaamij dowladeed aan lahayn oo la yidhaahdo 6 tiir. Barnaamijkii markii uu ka leexday Xasan Sheekh, xaqaan u lahay aniga inaan ka haroon iraahdo wixii aan isugu nimid iyo wixii aan ku wada shaqeynayna iyo wixii naga dhexeeyey oo meeshaan ku nimid adaa ka leexday jidkii, marka anigu kulama qaadayo wadada qaldan. Marka anigu intaan ogahay intaasay ahayd markii laysku daro. Waxaa soo hartay, waxaa la sheegaa intaan ka gudbi ka khilaafkeena inay qayb ka ahayd baa la sheegaa Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisi markay murmeen oo ay doodeen xukuumadda aday ka tirsanayd inaad dhanka ra-iisul wasaaraha xigsatay. Tiimkii laga guuleystay ra-iisul wasaaraha la jiray haray inaad ka mid noqoto, waadnan tiirarkan isku qabsan. Dabcan su-aashaas dee ayaday ahayd in la weydiiyo, laakiin dhaqanka dowladnimada haddii ay jireen wasiiro inta ra-iisul wasaarahoodi ka tegay ka kaambeyn gareeyey oo inay riidaan ka shaqeeyey, aniga uma aqaano dhaqanka dowladnimada sidii aan u soo bartay iyo sidii muddada dheer aan u yaqiinana ma ah. Xaqaan u lahay inaan ra-iisul wasaarahayga difaaco, la jiro, in laga gardaran yahay aan sheego, sababta loo ridaa inaysan sabab oo muqnica aysan ahayn, sharcigii iyo dastuurkii inaysan ku caddayn. Marka taas u arrin aan qarsoon ma ahayn, laakiin dee ayagay ahayd inay ka jawaabaan oo yidhaahdaan maxay tahay dembiga uu galay Gacal hadduu taageeray xukuumaddii oo xibinta ka ahay ra-iisul wasaarihii hogaaminaya. Marka yacni meelay adduunka ku qoran tahay aniga ma arkin wasiir ra-iisul wasaarihiisii hala rido u kaambeyn garaynayo, asagina la dhacaya markii dambe. Wayna dhacday ficlan oo wasiiro badan oo intay rideen ra-iisul wasaarahoodii markii dambe ra-iisul wasaarihii kala diiday uu yidhi malakamayd ra-iisul wasaarayaashii dilaatiine idinkuma darsanayo xukuumad, oo ilaa hadda aan xukuumad dib ugu soo laaban. Marka
waxay ahayd khalad oo dowladnimada laga gelayo sistemka. Way waa maasanta. Kadib xukuumaddan hadda jirta ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr hoggaamiya iyo nidaamka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka dhalinyarada ka mid ah bilowgaagii hore mar dhexe waad ka mid noqotay xafiiska ra-iisul wasaare ama xukuumadda hay-adaheeda kale shaqadaba muxaafada noqotay Soomaa? Ma garanayo meelaan aniga qolada dowladda dhalishay ama ku noqday ama ka mid noqday. Marka taas waxaan u malaynaa xoogaa magacaysi muddo aanan ka mid ahayn, dee way jirtaayo xubin ka tirsan ma ahayn aniga, laakiin shaqada fiican oo la qabtaan mar walba ammaani jiray ama dhaliili jiray meelaha ay khaladka ku leedahay ama marka qoraaladaydii iyo taas aaday ugu jirtaa. Marka waxaan dhaliili jiray waxay ahayd hawsha dowladnimada, maybe meelaha qaar inay dhaliil ku leheed, meelaha qaarna ay ammaan ku leheed. Marka ayada waxaan u malaynayaa ammaanteeda iyo dhaliisheeduba waa isla socdeen. Waa maasanta. Waxaan dib ugu soo laabanaa Galmudug. Intii Galmudug dhismeeda socday, meelaha qaar dagaalaha ka dhacay sida Dhuusamo Reeb oo Ahlu Sunnaa ilaa ay gaartay marka dambe in xoog looga saaro hoggaankeeda, oo dagaal habeenna socday oo ay dhimasho dhacday oo dhaawac dhacay oo ay markii dambena magaaladii ka baxsadeen, maxay kula ahayd in lagu xaliyo xaaladii Dhuusamo Reeb iyo Ahlu Sunnaa? Horta aan ku saxe, Ahlu Sunna xoog loogama saarin magaalada. Dagaal wuu dhacay, wuxuuna ku dhacay si isaga laftigiisa aan la qorshayn oo labada dhinacba aan lagu qorshayn oo shil ah, iyadoo wada hadal socdo ayuu dagaalkii bilowday. Dagaalkii marka uu dhammaadana in Galmudug la wada dhiso lagana wada shaqeeyo ayaan ku ballanay raggii hogaaminayay Ahlu Sunna. Marka kadibna ayagaa goostay inay yiraahdaan anagu waa tanaasulnay oo siyaasadda waa ka baxnay. Marka intaasaan anagu ognahay, laakiin wax kaloo halkaas ku jira ma qabtaa deegaan nabada oo muddo 10 sano ku dhow nabad ahaa, meelaha Soomaali ugu nabadgelyada wanaagsan ahaa, in ciidan Soomaaliyeed la geeyey kadibna dagaal dhacay oo dhimashii dhaawac dhacay, ma qabtaa in dowladdu qaladkaas leedahay? Horta deegaan Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ayaa ciidan geysay fikradda ah, ayaa aniga laftirkayga aad iila qalda. Yacni dowladdu waxay mas-uul ka tahay xuduudaha dalka sida ugu qoran dastuurka, inay ciidan geyso, inay wixii dhibahoo jira ka difaacdo, inay ilaaliso. Galmudugna haddee maba la dhihi karo dudun, waxaa la yidhi dareensi iyo dawaansi iskuma laha. Marka ciidankii Galmudug inay hadda ciidankii dowladda yihiin federaalka oo ay raacsan yihiin oo la qarameeyo ciidankii qaranka yihiin, iyo dowladdu maxay ciidan u keenaysaa? Intaas waxaan umalaynaa qoladii. Laakiin meel nabada ahayd, dowladdu meel dhibaato ka jirto ama meel xuduud nabad ilaa hadda waa nabadba. Laakiin habeenno iyo todobaadyo dhibaato taagneed, cabsi dagaalaa jirta, dagaalna waa dhacay. Maya, dagaalka dhacay horta wuxuu socday laba habeen oo socday. Galmudugna dagaalada ka dhaco laba habeen iyo dhowr habeen iyo way socdaan, oo kadib dhowr meelooday dagaal ka dhaceen waa la socotaa. Wuxuu ahaa beelaha isdilay iyo ciidamada isku dhacay, iyo marka kaas lama dhihi karo. Kiyaada ugu dambeeyey oo gaalkacyo ka dhaca kamid ahay oo maleeshiya iyo ciidanka dowladda isku dhaceen oo markii dambena la xaliyay hadda oo dowladdu ay gashay. Marka wararka siyaasadeed oo dee meel walba la rabo in la siyaasadeeya kamida ma ogi, laakiin ma ahayn dagaalkii maxaa ka dhashay. Yacni ciidanka dowladda oo meesha tegay ilaa hadda nabadda Galmudug ilaa hadda ka shaqeeyo waayaan, wayna ka shaqeeyeen, mana dhicin wax oo la yidhaahdo dagaal ayaa loo geeyey iyo waxaa loo geeyey in la isdilo Galmudug iyo ma wax jira maasanta. Gudoomiye, waxaa jira xubno golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ka soo dhex muuqdo aan la filin oo baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka ku jira, waxay ahaayeen mucaarad xukuumadda nabadii nolol ama xukuumadda ra-iisul wasaare Khayr iyo madaxweyne Farmaajo aad u dhaliila. Sidee ayay ugu qanciseen xubno baarlamaankii Soomaaliyeed ku jira oo xilal sarahaya inaad dib ugu soo celisaan dowlad goboleedkii si ay uga qayb qaataan Ismaan Galmudug? Xuseen, waxaa jira arrin anagu hadda aan bilownay, dhammaan aan rabno dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhallinyaraduna inay aad u ogaadaan. Dalkan dowladnimadiisa muddaa la raadinayay, federaal ha la qaataa lahay, federaal ha la qaato. Markii la yidhi federaalka kor kama dhismi kariya, waa inuu kasoo dhismo deegaanada hoose, kasoo dhismo gobollo. Markii weli waxaa jiro dadkoodii ay ku mashquulsan yihiin dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Filla Soomaaliya,
ay aad ugu mashquuleen oo ay ka mashquuleen deegaanadii. Waa maamulada hadda ay bilaabatay in dib loogu laabto, sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Sidaas darteed markaa waxaan anagu markaan meesha tagnaba u bandhignay in gunta laga soo tolo bahasha oo Galmudug dadkeedii ay dhistaan isu wada yimaadaan. Sidaasaan anagana u bandhignay, ayagana ku qanceen oo yiraahdeen waa sax, haddaynan halkan dhisin federaalka wax kama qaban karno, dowladdii Soomaaliyeedna lama soo celi karo. Sidaasi ayaguna ku qanceen inay wax ka soo dhisaan Galmudug, anaguna aan usoo bandhignay. Laakiin waxaa la heli kara dad kaloo aqoon lahaa la heli kara oo Galmudug dhisi kara oo kaga wanaagsan ama la mid ah baarlamaankii Soomaaliya ama hay-adihii kale dowladdan aan ka soo tegi lahayn oo dowladdii qayb ka ahayn? Dadka maxaa u raadin weyday, mise wax dhaamaad weyseen? Horta raadis iyo raadis la'aan waxaa ka horeeya. Galmudug waxaad ogtahay voluntary ama dowci waaye camalkeedu. Ilaa hadda camal oo jagooyin iyo lacag iyo lagu qaadanayo ma ah. Marka qofkii asagu dhahayo jaga halkan aan ka haysto federaalkan diyaar waxaan u ahay inaan inta ka tago, Galmudug ka shaqeynayo inaan ka shaqeeyo waxay ila tahay inuu ka horeeyo qof walba, shaqadina yaqaano oo khibrad iyo experience leh. Marka intaa markii la isku helo waxay ila tahay inay muhiim tahay inaan fursadaas la siiyo, ayaguna ay aqbaleen oo ka shaqeeyaan. Laakiin iyagoo baarlamaankii Soomaaliyeed ku jira ama hay-adihii kale dowladda ku jira ayay ka qayb qaadan kareen ama idinku caawin kareen dhismaha Galmudug? Aad u kala duwan tahay. Yacni Galmudug waxay u baahan tahay in dhulka laga soo qaado, in loo dhawaado, marka loona dhawaado, marka caawis waxaa la yiraahdaa gobollada dhisan oo kale oo la caawin karo, marka from scratch marka laga soo bilaabayo waxa dabcan waxay u baahan tahay awood dheeraada. Marka ayaga hadday inta qaateen qalabkoodii yiraahdeen anagu Galmudug aan degaynaa, waa uga mahad celinaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Waa mahadsanta. Galmudug keliya maahan magaalooyinka nabadda ay hadda ku safartaa madaxdiinni kulamada ku qabataan fantasiyadu ka dhacaan, deegaano badanaa jira oo qaarkood 10 sano ka badan Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaa ka mid ah si gaara deegaanada adi lagaa soo torto ama dadkooda matashid, maxaa xal u haysaan dadkaas Al-Shabaab ay ku raageen muddo dheer dul degayeen, horumari ka jirin, nolol ka jirin, maxaa u haysaan? Halkaan u hayno laba ma ahane, waa mid kaliya. Galmudug inay kamid noqdaan, ku soo biiraan, wax ka dhistaan, wixii dhaafay iyo culayskii iyo dulmigii lagu hayay hadda ay xor noqdaan, ay ka qayb qaataan, ayaan muxuu ahaay diyaar u nahay una fidinaynaa, kana qayb qaadanaynaa. Waxay ila tahay nabadiidka meesha haystana inay nabad inta qaataan Galmudug ku soo biiraanna waa u furan tahay. Inay muxuu ahaay muddadii ay haysteen waa ku filan tahay, intaase ay dadkaas siiyaan xorriyadooda iyo nabadoodana waa u furan tahay. Anaguna kale Galmudug ahaan diyaaraan u nahay inaan Galmudug oo dhan xuduudkeeda iyo ilaalino, taasaana hadda nagula dhaariyey. Marka degmooyinkaas qorshahoodii waa socdaa. Marka ilaa intee laegaas leedaha dadku waxaa laga yaabaa inay dad badan dhowrayaan sugayaan, sababtoo ah waxaa hadda la aaminsan Galmudug inuu dardar xowli ah ka socdo, deegaano gaar ahna ka socdo oo dhulkii kale weli ay daalayhiin, sida hadda kuwaan ka hadlayno Shabaab joogaan. Siyaasiyiinta iyo bulshada iyo dadkii ka soo barakacay iyo kuwa ku noolba ee dhowraya warkiina, goormay leedahay? Ma sanadka soo socda, sanad kale ama bilooyinka soo socda, goormay leedahay? Xuseenow, sababta hadda aniga laga yaabo inaanan laga yaabo maahayna ay tahay inaanan uga qayb gelin fantasiyihii hobyo ka dhacaya, gaalkacyo ka dhacaya howlihii ka socday. Waxa aan halkan u joogo waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan, sidii loo xurey lahay degmooyinkaas iyo waqtigii la xurey lahay iyo waxa loo baahan yahay in la xureeyo. Marka shaqadoodii waa socotaa, waana la gaarayaa. Weli dad miska aragteen? Maya, dad kaliya maahane, waaba socotaaba. Waxaa la socotaan in taliyaha xoogga dalka oo muddana la joogay Galmudug oo diyaarinayay muxuu ahaay ciidankii Galmudug joogay halkan. Markaan nimid waxaan abaabulnay xildhibaanada federaalka iyo senatarradii iyo wasiiradii ka soo jeeda degmooyinkaas bari. Waxaan kala hadalnay madaxda dowladda federaalka, maadaama ciidanka intiisa badan taliskoodu uu halkan yahay. Marka
shalay iyo darad waxaa la baahinayay warbaahin Soomaalida qaar ay qoreen in madaxda galmudug ay diideen inay ka mid noqdaan warsaxaafadeed ee wadajir u soo saari lahayn dowlad goboleedyada. Ma jirtaa wax warsaxaafadeed oo xaaladda Soomaaliya ku saabsan oo ay idinka talageliyay dowlad goboleedyada kale oo aad ka gaabsateen inay ka mid noqotaan? Xuseen ogdee aniga wararkaas la faafiyey iyo aad ugama warhayo, laakiin tayna aniga markaan ka warhayno galmudug waxay qayb ka tahay broseska socda federaalka ee doorashooyinkan lagu dhawaaqay iyo hawsha ay wadaan golayaasha federaalka ee halkan ka socoto. Waxaan bilowno ka qayb qaadano hadda dhameynay dib u eegista dastuurka ee qabyada. Waxaan ka midnahay hadda wakiilada ama xiriiriyaasha ee dowlad goboleedyada ee hawsha ku jiro. Maanta ugu dambeysay oo kulankii dhacay oo ka qayb galay madaxweynaha galmudug, marka ma jirto wax oo anaga galmudug u gaara ama galmuduga gaar wax u diiday ama galmuduga gaar wuxuu aqbashay. Marka hawshaas qaybta aan ku leenahay iyo kaalinta aan ku leenahay waa active, waana wadnaa. Waa maasanta. Doorasho Soomaaliya doodo badan baa ka taagan, weli nidaam sax ah oo doorasho ah oo la isku raacsan yahay oo soo baxay ma jirto. Marka laga reebo warar ay madaxda qaranku sheegeen in one man one vote doorashada dhici doonto, maxay galmudug u aragtaa doorashada Soomaaliya? Anaga dabcan waxaan soo dhaweyneynaa in dadku ay doortaan wakiiladooda, laga baxo nidaamka 4.5-ka, loo gudbo dadku inay doortaan dadka matalayo ku matalayo doorashada. Galmudug waxay hadda ka shaqaynaysaa oo ka bilowday golayaashii deegaanka inay dhisto, oo ayada laftakeedu ay ugu talagelayso in baarlamaankeeda uu ka yimaado golayaashaas deegaanka aanu hadda kadib ku imaanin nidaamka qabiilka. Sidaas darteed annaga waxaan mar walba soo dhaweyneynaa in la gaaro doorasho xura oo qofku codkiisa ka dhiibto oo wakiilkiisa uu doorto. Sida lagu gaaraa iyo goormee la gaaraa dabcan waxay u taalaa guddiga qaranka iyo golayaasha federaalka. Wixii noogala baahda annaga dhankaynana diyaaraan u nahay inaan ka qayb qaadano. Waxaa jira ayaan dhexe shir uu iclaamiyay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ugu yeeray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inuu shir u qabanto ka horta 22-ka bishan oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka baarlamaanka hortegi doonaan. Galmudug, see u aragtaa shirkaas? Mid kaloo ka dambeeyaaba jiray oo dee hir galay, marka seen u arkaynaa kaas waaba horreeyey. Midka ka dambeeyaan hadda la soconaaho madaxweynuhu oo soo saaro ku baaqay oo asagii qabtay oo jeergareeyey oo socda hadda. Marka mar haddaan kan ku jirno waxay ila tahay mid ka horreeyey. Kaa guddoomiyaha aqalka sare hogaaminaya weli kama soo bixin war ay ku baajinayaan. Waxa uu sheegay in doorashooyinka looga hadli doono, khilaafaadka lagu xalin doono, khilaaf dowladdii dhexe ee dowlad goboleedyadana waa jira. Ma ka qaybgalaysaa? Xuseen, annaga midaa noo furan oo badee madaxweynihii qaranka uu hogaaminayo, marka sabab guddoomiye kala iclaamiye shir kale iyo ma ka warqabno annaga mana ogin. Laakiin xilligaas uu taagnay tanaa ka daba yimid intaanba ka jawaabinba galmudug ama aanay ka soo saarin. Way jireen maamul goboleedyada qaar ka soo saaray waraaqo ka soo saaray taageero ah, laakiin anagu dee kan ba hadduu yimiday qaacidada sidaadaba waxaa la yidhaahdaa mar haddii oo shayga yar looga gudbo mid weyn, midkaas weyna adiga ku khuseeya ma ogiye, ma ku khuseeyo mid yari kuma khuseeyo. Haddii weli uu jiro oo ay baarlamaanka idinku soo laabtaan aqalka sare, maxaa leedahay? Hadde markaas una ka jawaabi karnaa, laakiin dee mar haddii muxuu ahay dowlad goboleedyada hadda shir u socdo, system u socdo, barnaamijkoodii oo bilowday, sabab oo kusoo noqon kara aniga dee ma garanayo. Adinka haddaad ogtiin idinkaa ii sheegi doontiin, laakiin aniga waaba laga hor dhacayba, kanaa ka daba yimid, kanaa ka weyn, kii weynaayaa la qaatay, kii weynaay mar haddii la qaatay waxaan u malaynaa isagaa shaqaynaya. Qaybay ugu dambeeya soo gaarnay waraysiga. Marka laga reebo inaa guddoomiyaha baarlamaanka galmudugta, waxaa tahay aqoonyahan, waxaa tahay siyaasi Soomaaliya xoogagaal u ah oo muddo dheerna arrimaha siyaasadda iyo bulshada ku guda jira. Xisbiyadii siyaasadeed way cabanayaan, gaar ahaan madaxdii hore ee qaranka waxay u cabanayaanna waa xaaladii Soomaaliya. Maadaama madaxda Soomaaliya maanta ku jirtid, see u aragtaa cabashadooda iyo qaylodhaantoodii warsaxaafadeedan ka soo baxay? Wallaahi Xuseen, aniga waxay ila tahay horta intaan la gaarin cabashada xisbiyada laftirkoodu inay
Soomaaliya barnaamijka ay u wadaan ama u keenaan inay caddeeyaan oo soo bandhigaan ayaa fiican. Hadda waxaa leeyahay 80 xisbi ayaa la diiwaan geliyey, which means taas waxa weeyaan marka xisbiya barnaamij leh oo Soomaaliya doorashadii qaban kara oo mateli karo inaanay meesha ka muuqan. Qaab xataa loo muxuu ahay loola tashado ama la tashi la geliyo ama gobollada laftigeedu ay u soo dhaweeyaan inaanay muuqan. Anaga dee weli maba noo imaanin, laakiin gobollada qaar waxaa naloo sheegayay inay diideen xafiisyo inay ka furtaan loo diiday. Marka waxay ila tahay tiradaas faraha badanne iyo weli federaalka ay ku eg yihiin. Marka annaga markay soo gaaraan gobollada aynu ugu yimaadaan, markaasaan ka warbixin karnaa sidaan u aragno iyo sida aan ka aragno. Laakiin muuqaalka horo hadda lambarkaas faraha badan iyo cabashada faraha badan iyo tiradaas badan iyo intaa markaan ka soo tagno, adi aragtidaada gacal ahaan madaxdii hore qaranka xisbiyadii hogaamiyaha Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo war saxaafadii ugu dambeeyay way soo saareen walaac uga muujiyeen Soomaaliya oo yiraahdeen dowladdii waa fashilantay, wax waa qaban weyday xukuumaddii, markaan baarlamaanka la hadlaynaa iyo bulshadii rayidka iyo dowlad goboleedyada, aragtidaadi gaarka. Horta Xuseenow, aniga xisbiya waa soo dhaweynaa oo dee dalku inuu xisbiya aado oo 4.5 ka guuro maanta fursaday tahay, sababtu wax lagu xadidi karo kale siyaasadda maba jirtaba. Maanta waxaan u malaynayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud 80 xildhibaana dooratay markii la joogay baarlamaanka. Hadduu xisbi ahaan lahay maanta waxa uu haysan lahay 80 kiis oo xisbiga ugu jiri lahaayeen, maanta ma haysto. Marka qola maalinkaas dooratay qoladii waa ka tageen, qola dambaa u timid hadda oo dhahayso waxaan ahay ku xisbi ama isbahaysi aan ahay. Marka intaas marka laga reebo xisbiyada guud ahaan waa soo dhaweynaynaa. Waqtiga hadda la joogo oo dee dowladdiiba ay ku dhawaaqday in doorasho la aadaana, waxa weeyaan cabasha meesha kuma jirtay. Hadda waxa loo baahan yahay se loogu guuleysan karaa doorashada iyo qof walba kaalinta uu ka qaadan karo, xisbi hadduu yahay iyo hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu xildhibaan yahayba. Waxaa la rabaa marka inay keenaan waxa ay rabaan doorashada soo socoto, oo ay naga gadaan annaga dowlad goboleed ahaan, oo ay noo keenaan. Laakiin maanta dhan haddii lagu celiyo dowladdii waa fashilantay, dowladdii waa saan hebelo, wax ay soo kordhinaysoon aniga dee u jeedo ma jirto. Marka xisbiyada laftirkooda waxaa laga rabay inay keenaan qorshaha cusub oo ay u rabaan doorashada iyo sida ay rabaan inay uga qaybgeli karaan. Yacni xisbi weli aan ka bixin hal deegaan iyo hal beel iyo hal magac oo lambaradaas leh oo inta warqad soo qaatay dhahayo xisbiyaan ahay oo tiradii dadkii ay hadda laga yaabo inay inta banaan baxaan ay dhahaan 4.5 kiyaa noo rooneedo aan garanaynooba tiro shan ahayd, shantii aan ugula celiyo, dee taas waxay dilaysaa xoogaa magaca. Marka ugaan cabashadana barnaamijkii laftirkiisa hadda doorashadii la aadi lahaayay dilaysaa oo la rabay inay keenaan. Gudoomiye, markaad leedahay xisbi deegaan gaara ama beel gaara, maxaa ula jeedaa xisbi beelahaada? Waxaan ula jeedaa xisbiyada inay xisbiya qaran noqdaan. Sharcigii xisbiyadana waxaa noogu taalo xisbiga inuu 10,000 oo qof oo Soomaali ah iyo 9 gobol oo xafiisyo iyo ku leeyahay. Laakiin waxaan ka wadaa xisbiyadii xamar ee hadda joogaan cabashada xisbiyada iyo xafiisyadoodii, waxaan ka aragnaa xamar annagana ma soo gaarinba. Galmudug khayrkooda iyo barakadooda nuurkooda nama soo gaarin, annagaana xamar ugu dhow. Kuwa naga shisheeyana waxay kuleeyihin maba na soo gaarinba, kuwa kale hadda bilaabeen inay ayaguna qoraan. Marka waxaa ula jeedaa hal deegaan iyo hal meel xisbigii lagama rabo. Xisbi waxaa la rabaa inuu Soomaaliya oo dhan mateli karo. Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, Dr. Maxamed Nuur Gacal, inaad tahay guddoomiyaha baarlamaanka, kasoo ka waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, aqoonyahana Soomaaliya raba inay guuleysato, adoo aan mucaarad iyo muxaafad midna u eegin, galmudug iyo dowlad dhexana u eegin, maxaa weeye taladaada oo aad leedahay mustaqbalka Soomaaliya lagu badbaadiyo? Laba qodobaan waxaan isleeyahay inay laga maarmaan tahay dadka Soomaaliyeed inay xoogga saaraan. Mid waa midda aniga aan ku hormaray oo ah in deegaanadii iyo degmooyinkii iyo gobolladii lasoo dhiso oo laga bedelo muuqaalkan Nabi Aadam uga tegay ay u yaalaan maanta u yaalaan. Marka dadka aqoonyahanka iyo kuwa hantida haysto iyo kuwa siyaasadda rajo kaleba, waxaan kula dardaarmayaa horta inay xoogga saaraan oo ay kasoo shaqeeyaan gobolladii iyo deegaanadii dadka. Qodobka labaadna waxaan kula dardaarmi lahaa, Soomaaliya hadda meel ay soo gaartay, meeshaas
in la kobciyo siday horay uga sii socon lahayd, dhalinyaradana fursad la siiyo aan lagu haynin waddadii hore. Marka waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed marxaladda maanta ay soo gaareen in dadka hogaamiyaasha ahu ay keenaan aragti cusub ee lagu hogaaminayo Soomaaliyeeda cusub. Waa daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Dr. Maxamed Nuur Gacal. Guddoomiye, waxaa wareysigii kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo tan Galmudug. Tan intaa wareysiga ka lamid ah ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegaynaa siyaasi iyo nabadgelyo.